صدح دي بيشان اوغس ايا هيدا مالنتي دول غريركو او خساروين بلادن او غيستي غرياها كو يالا مغالة بورما دول غرير كاسي او لغو قياسي عبر كيسا افر ديبه لح ايا واح سيدا اي مانتو كوشاگين واربحين اي سو سارين قد ديگا سو قيمة انتا لوحل ساري خسارا dul gariir kaasi geystay inta uu leeyahay gudigaasi oo isugu jiray gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Ahmed Cigar Hiraash xogayaha gobolka Awdal Cabdullaahi Xuseen Are iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Boorama Cabdi Kariin Sheekh Cismaan Sheekh Xasan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta xarunta dawladda hoose ee degmada Boorama ayay kaga warameen dhibaatooyinka uu geystay dhulgariirkaasi inta uu leeyahay waxana ay warbixintaasi ku cadeeyeen in 293 guri ay dumis iyo isugu jiraan dildilaa kala duwan waxana dhibaato ka soo gaadhay ayay yiraahdeen 307 qoys sidoo kale waxa uu khasaare gaarsiiyay dad gaaraya 2500 qof oo iyaga oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal waxa kale oo dhulgariirkaasi ay arabka ku dhufteen inuu waxyeelo u geystay barkado kala duwan iyo balayo waxana ay sheegeen in deegaanka degmada Dila iyo magaalada waxyeelada ka soo gaadhay dhulgariirkaasi ay sheegeen inay tahay 72 barkadood iyo 3 balay oo dildilaacay iyo 3 dugsi oo iyaduna dhibaato ay ka soo gaadhay deegaanka degmada Bila arintu si kastaba ahaatee gudigaasi soo qiimeeyay khasaarihii dhulgariirka ee bishan 3-deedii ka dhacay deegaanada gobolka Awdal ayaa ugu baaqay xukuumadda hay'adaha caalamiga ah iyo NGO-yada waddaniga ah in gurmad lala soo gaaro dadka waxyeelada u gaarsiiyay dhulgariirkaasi waxaanay ugu baaqeen dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama in dhismayaasha guryaha la adkeeyo oo laga beddelo qaabka imiga u yahay taasi oo ay ku sababay in guryaha inta dilaacday badankoodu u dhismahoodu fudud yahay waa caafi Boorama.